soo dhawaada wax ka galabnimo caalinsida media, fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey. Waa galabnimo arbaco ah, qodobo xasaasi ayaa inoo soo socda, fadlan nala joog. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya qaabkii uu dhacay iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Wararka laga helaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in xalay qarax loo adeegsaday bam gacmeed uu ka dhacay bartamaha magaaladaasi Kismaayo, islamarkaasina halkaasi khasaare xoogan uu geystay. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay maqaaxid ku taalla suuqa Golole ee ku dhow aargada weyn ee magaalada Kismaayo, sida ay sheegeen dad goob joogayaal ahaa islamarkaasina halkaasi ka agdhowaa. ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay qaraxaasi, iyadoona ay ku dhaawacmeen 11 kale, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaasina halkaasi fadhigeeda uu yahay madaxweynaha maamulkaasi lagu muransan yahay Axmed Madobe ee Sanfilla Soomaaliya aqoonsaneen. Dadka ay waxyeellada kasoo gaartay qaraxa ayaa isugu jira ganacsato iyo dad kale oo shacab ahi oo ku sugan goobta la weeraray, islamarkaasina dadka qaarkood halkaasi si la yaabay ku noqotay, maadaama halkaasi aysan ka agdhoweyn dad siyaasiyiin ahay. ilaa iyo hadda lama oga sababta loo bartilmaameedsaday halkaasi, balse wararka qaar ayaa sheegaya in meesha ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada Jubbaland, islamarkaasina halkaasi dartood loo qarxiyey. sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in falka kadib ay goobta soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Jubbaland oo ilaa saaka baaritaano waday, islamarkaasina halkaasi aan la sheegin in cid ay kusoo qabqabteen. amniga magaalada Kismaayo ayaa maalmihii u dambeeyey ahaa mid degan, balse waxaa mararka qaar weeraro iyo dilal qorshaysan ka fuliya dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina qaarkood ayay dad soo gaadaan islamarkaasina halkaasi ay ku dilaan. si kastaba ha ahaatee, ilaa iminka ayaan ka hadlin ururka Al-Shabaab ama aysan sheeganin khasaari halkaasi ka dhashay. haddii ay halkaasi uu ku dhiman lahaa qof askari ama qof siyaasi ah, durbadiiba ururka Al-Shabaab ayaa sheegi lahayd. haddii halkaasi shacab uu mar ku dhinto ama qarax kasta shacab uu ku dhinto, ururka Al-Shabaab waa ay ka gaabsadaan. dhinaca kale, Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo hal arrin ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaasina baaq culus u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo ka hadliyay xaaladda dalka, ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu faraha kala baxo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo haatan ah gudoomiyaha madasha xisbiga qaran ee awoodda leh ayaa fariin u diray xukuumadda Addis Ababa kadib shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho xalay. Shariif Sheikh Axmed oo ah madaxweynihii hore oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Abiy Axmed uu doonayo inuu maamulo Soomaaliland, sidoo kalena ciidamo uu geeyo gobolka Gedo ee Jubbaland, wuxuuna intaasi ku daray in arrintaasi aysan ahayn wax fiican oo la filayay, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha. sidoo kale wuxuu ka dalbaday inuu isaga baxo arrinta wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya inta ay ugu yeerayaan labada dhinac, islamarkaasina oo gebi ahaanba faraha kala baxo. aniga waxaan aaminsanahay in Malal Zanawi ka xoog badan oo soo xukumayay Itoobiya ma imaanayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya, aniga isleeyahay markii uu meesha yimid heshiis dhici doona waxaan filayay, wax kalena waa la sheegay, laakiin mugdi jira in la bixiyo. rabnaa Abiy Axmed haddii uu rabo inuu Soomaaliland inuu maamulo Jubbaland iyo Gedo oo uu ciidamo geeyo halkaana uu maamulo, wax fiican ma aha. Muuse Biixi keligaa haddaa keeni karto waa howl kale. noo sheeg Muuse iyo dadka reer Waqooyi, waan isku fiicannahay, xiriir leenahay, waana Soomaali, waxaa isku dirayay annagaa naqaano, marka ku baahanno annagaa ku yeeranayno, ayuu yidhi Shariif Sheikh Axmed. hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay uu sii xoogaysanayay xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk iyo Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyo military gobolka Gedo ka wado Bay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya. si kastaba haddee, madaxweyne Farmaajo ayaa jeebkiisa gacanta kula jiro Abiy Axmed, islamarkaasina ay halka booda qaataan maadaama saaxiibo dhow isku yihiin, islamarkaasina markii la ogaa madaxweyne Farmaajo markii uu doortay safarkiisii ugu horreeyay oo ku tagay magaalada Addis Ababa. si kastaba ha ahaatee, xiriirka Itoobiya iyo Farmaajo u dhexeeya ma jibin doonaan mucaaradka, islamarkaasina haddii ay ku guuleystaan xiriirka ma u jari doonaan Abiy Axmed. dhinaca kale, ciidamo hubaysan oo ka mid noqonaya daraaweyshta Galmudug oo lala wareegay wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa la wareegtay ciidamo maleeshiyo beeleed ahaa oo hubkii ay haysteen, waxaana ciidanka la qorsheeyay in tababar loo furo si ay uga mid noqdaan ciidamada daraaweyshta maamulka Galmudug. wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Faqi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda ciidanka ku kala wareejinayay beele ka mid ah beelaha dega gobolka Galmudug ama gobolka Mudug, islamarkaasina halkaasi uu la wareegay. qaar ka mid ah raggii hogaaminayay maleeshiyaadka iyo hubka ay Galmudug la wareegtay ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka mid noqdaan ciidamada daraaweyshta Galmudug, waxa ayna sheegeen in ay qayb ka noqonayaan xoreynta deegaanada Galmudug, islamarkaasina meel ugu soo wada jeesan doonaan ururka Al-Shabaab. wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Faqi oo la wareegay maleeshiyaadka iyo hubkooda ayaa uga mahad celiyay waxgaradka beelaha hubka iyo maleeshiyaadka ku wareejiyey. Faqi ayaa sheegay in maleeshiyaadkii
dagaalkii horay u haystay hubka iyo gaadiidka dagaalka ee lagu weeraray ay u sameyn doonaan dhaqan celin iyo tababar isla markaasina ay ka mid noqon doonaan ciidamada daraawiishta xoogga badan ee galmudug maamulka galmudug ayaa wada hadallo xareynaya maleeshiyo beeleedkii ku sugnaa deegaano badan oo maamulkaasi ka tirsan waxaana galmudug qorsheynaysaa in ay qarameyso maleeshiyaad ku hubaysan isla markaasina gebi ahaanba ay ka dhigto kuwo u dagaalama maamulka galmudug si kastaba ha ahaatee hub aad u fara badan iyo gaadiidka dagaalka ayaa la wareegeen haddii aad aragtaan gaadiidka dagaalka waxaad moodaa ciidamo ama dowlad kale isla markaasina kuwaasi ayaa waxaa haystay beelo ka mid ahi isla markaasina iminka gacanta loo geliyey wasiir fakhi waxaa soo tarayahan jawaadyada loo jeedinayo madaxweyne farmaajo isla markaasina gebi ahaanba mucaaradka iyo raggii hore siyaasiyiinta ahay miciyo ayaa la soo baxeen haddaba aan ku horeynay xasan sheekh maxamuud oo u digay farmaajo shacabka ha ku qasbina ayuu yidhi in ay hub qaataan isla markaasina qodobo kale xasaasi ayaa soo baxaya waxaa soo hanjabay axmed madoobe waxaa soo hanjabay ninka lagu magacaabo saciid cabdullaahi dani iyo warar kaloo xasaasi ayana soo socda daawadayaal madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ugu digay madaxweyne farmaajo inuu shacabka ku hogaamiyo inay hub u qaataan dowladda soomaaliya isla markaasina cirib looga tuuro halkaasi xasan sheekh maxamuud ayaa u sheegay farmaajo inuusan taariikh xun kaga tagin oo dhibaato dalka ka dhacdo taariikhda loogu qorin in isaga uu hogaamiyey oo beri la yidhaahdo wixii maalintaasi dhacay isaga oo farmaajo ayaa mas-uulka isla markaasina inta ay taasan dhicin inuu arrintaasi ka waantooga madaxda dalka waxaa leeyahay ha suginina maalinta shacabka idin hor imaanayo 30 sano kuwa dalka soo xukumayay ayaa barqacad jidka lagu riday waxaana usoo jeedinayaa dowladda federaalk soomaaliya raggaas xabadda lagu riday yaysan isku kalifin in ayaga xabad lagu rido talo aan annagu leenahay lagula ridi maaye ayuu yidhi xasan sheekh maxamuud oo ula jeedo haddii aad waqtiga ku tirsataan oo isla markaasina filla soomaaliya isku dhejisaan shacabka soomaaliyeed xabad ayay idigu ridayaan isla markaasina sidii kuwii hore niiga horreeyey ayay idinka bursanayaan filla soomaaliya ma rabno inay colaad dhacdo ma rabno in isjiidjiid uu dhaco waxaan rabnaa in horay loo socdo waqti badan ayaa naga lumay oo 30 sano ahay ummadaha kale intaas oo waqti ahay kama lumin ayuu yidhi madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo aysan marnaba uga aamusi doonin wixii saxda ah wixii dandarro ah lagaaga aamusi maayo wixii gef ah lagaaga aamusi maayo wixii qaanuun ah ee aan ku heshiinay lagugu dayn maayo lagaaga aamusi maayo ayuu yidhi xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee soomaaliya oo ah madaxweynihii kursiga ku wareejiyay madaxweyne farmaajo si nabdoon isla markaasina gacanta ka qabtay yidhi 4 sano ayaa kuu bilaabatay waa kana isdiyaari iyadoo sidoo kale walaac ka muujiyo in xilligani oo waqtiga gabagabaabsi yahay ay madaxda filla soomaaliya ku murmayaan in dalka doorasho ka dhici karto iyo in kale isla markaasina qarankii ay shaki gelinayaan doorasho ma dhacaysaa in xilligan laga murmo waa nasiib darro aad u weyn ayuu yidhi oo ay badeen shacabka soomaaliyeed filla soomaaliya mas-uuliyaddeeda ayuu yidhi xasan sheekh maxamuud si kastaba ha ahaatee hanjabaadyadaasi ayaa isa soo taraya xalay ayay ahayd markii labaduba ay hanjabaad culus usoo mariyeen isla markaasina sheegeen haddii aad qaban waysid doorashada waan kaa tashanaynaa oo annaga ayaan qabanayno si kastaba ha ahaatee xiisadda ama siyaasadda dalka soomaaliya ayaa aad u kacsan isla markaasina seefta ayaa laysku soo faysanaya dhinaca kale hir shabeelle oo is-hortaag ku sameysay dibadbax lagu taageeri lahaa dowladda federaalk soomaaliya ee magaalada beledweyne ciidamada ammaanka ee ka howlgala beledweyne ayaa saarka ka hortagay dibadbax la filayay in lagu qabto gudaha magaalada kaas oo la sheegay in lagu taageeri lahaa madaxda dowladda federaalk soomaaliya wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay kala dareeriyeen dadkii qabanqaabinayay bannaanbaxaasi iyadoona ciidamo booliis ahi la dhigay bartamaha beledweyne taliska soomaaliya taliska booliiska gobolka hiiraan oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay in aan lagu soo wargelin dibadbax la joojiyey wuxuuna taliska shaaciyey in aysan ogolaan doonin in la sameeyo isu soo bax sharci darro ah iyadoo aan la ogeysiinin saraakiisha dhinaca amniga dhankiisa guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka hiiraan oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in deegaanada hir shabeelle aan laga dhigi karin dibadbax uusan la socon maamulkaasi wuxuuna shacabka ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada isla markaasina xasiloonida ilaaliyaan arrintani ayaa kusoo aadaysa iyadoo maalin ka hor puntland ay joojisay dibadbax ka dhici lahaa magaalada boosaaso kaas oo lagu taageeri lahaa madaxweyne soomaaliya dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii bannaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo hadalkii madaxweyne farmaajo ee maqaamka muqdisho lagu qabtay gobolka banaadir isla markaasina qaarkoodna la arkayo bannaanbaxyo kasoo horjeeday si kastaba ha ahaatee culays aad u fara badan ayaa lasoo saaray madaxweyne farmaajo xaaladdu waa ay ku xun tahay filla soomaaliya beesha caalamka ayaa usoo wada jeesatay isla markaasina maamul goboleedyadii ayaa cid isku shareeray waxaa sidoo kale soo baxaya inuu aad u kala jabay ama laba ay u kala jabeen aqalka sare oo ah baarlamaanka aqalka sare isla markaasina khilaaf xooggan ayaa ka dhex jiro sidoo kale madaxda ugu sarsarayso ayaa iska hor yimid
waxa iminka aad loo leeyahay khilaafka ayaa waxaa u dhexeeya madaxda sarsare ee filla Soomaaliya laba guddoomiye ayaa kala jabay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ayaa kala aragti duwan isla markaasina maamul goboleedyadii waqtiga gabaabsi ah ayaa iminka xal laga gaarin xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxaad moodaa saacadba saacadda kasii dambeyso in ay aad u sii kacayso oo aad moodid biyo karkaraya isla markaasina aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto ilaa dowladda federaalka Soomaaliya ay la tashato siyaasiyiinta hore u soo xukuma dalka maamul goboleedyada dalka isla markaasina dhexda ay dhigtaan ay ka wada tashtaan sidii wax u qaban karaan maadaama waqtigu aad gabaabsi u yahay isla markaasina wax lagu heshiiyo aad loo dareero xilligii xasan sheekh maxamuud ayaa haddoo kale ama xilliga baarlamaanka uu ka dhinay wax walba diyaar ayay ahaayeen odayaashii ayaa xareysnaa ergadii ayaa xareysnaa musharaxiinta ayaa taagnaa isla markaasina xilliga baarlamaanka markii uu dhammaaday baarlamaan cusub ayaa halkaasi yimid diseembar oo kale 2016 oo diseembar aheyd waxaa aad u diyaarsanaa baarlamaankii dooran lahaa madaxweynaha xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale shalay sheegay xilligan oo kale waa uu muuqday madaxweynihii ibedeli lahaa amaba diyaar ayuu ahaa.